waxaan rabaa inaan Premier Wallet aan lacag ka diro una diro EFC-ga. Eider ayaa ku fogaa sababtaas. Anigana waxaan rabaa Eider after EFC. Sidoo kale, Eider ayaa ku fogaa. Anna waxaan rabaa inaan Perfect Money-gayga lacag ka diraan EDC-gayga u diro. Sidoo kale, Eider ayaa ku fogaa. Oh, wow. Ka waran EVC to Premier Wallet ama EVC to eDahab? Iyo, EVC to Perfect Money. Waxaa soo dhan Eider ayaa ku fogaa. Maxaa ayada sheekada kulli miya? Maya, Eider leh waaye. Si fudud u kala wareegso lacagtaada adigoo isticmaalaya Eider. La soo deg application-ka Eider.